ubadka aan ayayda u ahay ee laascaanoo jooga ee aan u damqanayo ee aan jeclahay waxaan horta ilaahay uga baryayaa in ilaahay nabad waarta ilaahay siiyo bariga idinka sii xiga iyo hadhkiina idinka saar halkana la idinku jeceliya halkanaad ka mid tihiin halkanaad xoreyseen halkanaad leedihiin idin ma laha idinkaa leh balugubadle waa meeshii Soomaaliland laga xoreeyay markii 19 la soo galay waxa weeyaan waa hooyadii Soomaaliland weeyaan bila dhanba halka la fadhiyay halkan ayaa Soomaaliland xundurteedii mandheertii Soomaaliland halkay ku dhalatay balugubadle ayay ku aasan tahay waxa keenay horumarka nabadgelyo waxaan uga faa'iideynayaa ubadka aan ayayda u ahay ee laascaanoo jooga ee aan u damqanayo ee aan jeclahay waxaan horta ilaahay uga baryayaa in ilaahay nabad waarta ilaahay siiyo waxaan se kaftanahayga ahaatee waxaan ka markhaatiyahay markaan anigu wasiirka ahaa dhowr sanadoodaan wasiir ahaa inta yaree xeerada ku soo dhacda waxaa la odhan jiray horta gobollada fogfog ayaa loo qaybin jiray annagoo hareero joogna oo gobollo kala duwan ka soconna ayaan qofna ka daba hadli jirin wixii la yiraahdo bari baa la geynaya wadadaanu soo maray ee Hargeysaan ku soo maray ilaahay baa og xaalkeeda og dhowr saacadood bad ku soo jiraysa marka waxaan leeyahay caana jiilaal bay Soomaalidu tiraahdaa cambacan dareen waxa meesha ku soo dhacayaaba iska yar laakiin se ilaahay mahadi 32 sanadood Soomaaliland ma gaajoon 32 sanadood Soomaaliland cid ma bariyeen waxaa dhismay waxaa horumaray wadooyinka la jeexay ee idin soo gaara bari iyo galbeedba soo gaara isbitaalada iyo jaamacadaha iyo horumarkaas nabad ayay ku dhasheen adduunku may dhalan haddii adduun ay ku dhalan lahaayeen Soomaaliya dhismi lahayd oo malaayiin maahe trillions caalamku geliyo marka lacag wax ma dhasho sharaf iyo nabad iyo iimaan iyo dal jacayl ayaa wax ku dhashaa marka waxaan ilaahay uga baryayaa dadkan ayayda u ahay dadka bariga idinka sii xiga iyo hadhkiina idinka saar halkana la idinku jeceliya halkanaad ka mid tihiin halkanaad xoreyseen halkanaad leedihiin idin ma laha idinkaa leh marka waxaan ilaahay idinka baryayaa in waxaa isafgaran waaga inagu dhex jira ilaahay naga dhex saaro oo aynu nabad qaadano oo aynu dalkeena ka wada shaqeyno bariga galbeed meel yahayba una duceysay ilaahay balugubadlena ceel siiyo oo wadadana u hagaajiyo la idinkuba ducadiina way kacdaayeen ayeeyo idinkana waxaan idinku amaanaya teed waa la yaqaan dhulbaanta waa la yaqaan harti waa la yaqaan waa dad sharaf leh ma sha Allah waa madax dalkoodii bay joogaan iyaga degan cid lama laha cid qosad ugama baahna aynu wada dhisan